fiisa anaga waa la ku haysanayna soo abuur ulmini waa liba ku haysanay musa wala baan u joogay balidu ku noogu yimaada marka subeero waa liba ku tagayna oo heerku waa wali oo burtu waa wali walaal ah arab kaasa naga soo kaxay in madaxtooyada soo idinka burta la idinka soo kaxay anaga arab ka hargeysa joogana walaal madaxtooy naga soo kaxay subeero madaxtooyada nala waday habartana naga soo kaxaysay waan walanay oo aaraan noqonay oo waxaanu noqonay wax weyn igara oo fureen anaguna muuso wala baan haysanaa habar walo wala maannaa kursiga waan haysanaa way way aad baan ku salaamay waqtigaagi waa kaash qadiya iyana kaada dambayo soo gabagabey asoo gabagabey waxa lay garaysu habar way daaqaysaa hadda tiradeen waan walano habar jaan soo dejisay awal baan una war walanahay reerki ma tii naga soo saari lahaa meel ku toona maaraba ma ayuba kolle deeg waa kuu deeg hartiga ma hartiga la tag barisaaga naga soo saaraya arabka deey fariin u dirtay oo ku salaamaya aad oo salaam aad iyo aad baan ku salaam aad iyo aad baan ku salaam aad oo salaam aad iyo aad baan ku salaam halo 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 assalamu alaykum muchay alaykum salaam soo dhawo aad iyo aad baan ku salaam muchay haye waa ka qaadnay ku socdo wani ugu tankii aruu garan maayo iyo marmar waxa sameeyaanayo baal qabyaalad la yiraa iyo qurun iyo waxyaabaha aan garanayn waxa sameeyaan ma wada ka burburkiisa mashruucba lagu soo qaaday haye kale maxay leeyahay 28 xidib aan aynu dooranay anuu xidib kun xidib aan la oran maayo ay wax kharibaan haye murti islaam ee restaurantka iyo madaxweynaha meesha haystay waxa Allah waxa nimankii cid Allah wax wadankii kala soconay la garan maayo haye waynu arkayna xaalad wadankii ku jiro waa garta wadankii badbaad u baahay umadii way baxteensa u jeey wax Allah wax lagu hayaa ma jirto way hataa takalala inaga waxaan ku leeyahaynaan maareeyta isaad waliba fadda ku fiiqay ayaa wal ugu daran baynaade oo waxa la waxay kala goynayaa iyo waxa la waxay u turayaan had way laga arkayno dadkii wadankeen ugu lahaa qayb dag halkay mareen adeen wax walba ayn maxayda inagu isku koobno oo inagu isku xeerno tan de maalin dhow ayna looga dareerayaa haye marka mu chaayda lagu deed adiga ah aanu nin dhalinyaraa baan ahay ninkiiga horeeyay oo nin habar awal ah ee lahaa maxayda reernimada iyo waxa ka shaqeynayay inuu qurunkaas iyo qurunkay la rabay Abdi Karim Cawaalo intaad ku dhufato qoraalkayga lambarkayga ku soo baxay waa shaashada la soo dhigayo war lambarkayga ugu soo celiya shaashada bar soo dhiga haye muchaay qoror kaare nimadu waa xayna rogo ninka iga horeeyay wuxuu ku hadlayay anigu waa ka fajacay nin habar oo way nimad ka garxajisay ayna toolka nahayna anaa kule waanu la jecelnay inay wadanka yimaadaan oo nin walba muwaadin ee wadanka haa haa oo kan noqdo madax sax way aad baan ku salaamayaa haye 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 halo assalamu alaykum alaykum salaam may magaysa ha Abdul Barnaamij kibe Hayna dad ku jirtaa ay ku socdo wixii fikirkaaga ka dhiibo yaa aragtidaa War ina war aanu fikirkayga markan ka dhiibtaa anuu waxaan u arkaa in doorashadaasi ay ku socoto jihadii saxda ahayd maadaama wadanku uu ku jiro xaalad dagaal anigu waxaan aaminsanahay inay sidaas uu madaxweynuhu wada inay sax tahay madaxweynuhuna waxa weeye intii Ilaahay uu qoray uu meesha joogaya cidna xukuma haysto cidna wax ay xaq u leeyihiin kama qaadi karo marka anigu waxaan oran lahaa xisbiyada mucaaradka
istaajiye ma oro ha dalka wala wada leeyahay xisbiyada een urad wax xaq bay leeyeen intaas bay soo samreeyeen anigu wax xaq baan leeyahay anigaan waadin baan ahay waa maalintaydi waa markay igaan madaxweynaha anigu la noqon lahaa haday deecidi ku deeso waa markayagi adigaa dhigaysanay idinkii dhigaysanay waa markiini hal la is ixtiraamo dalku waa dimuqraadi doorashadu way dhacaysaa markii ilaahay ka dhigaabay dhacaysaa qadartana ee baahaya nabadda laga shaqeeyo alle is ixtiraamo ixtiraafka hal soo dhaweeyo waxa weeyaan deela meshan dawladaha jaarka nabad lagu noolaado cadawgan Soomaaliya inuu iska laalaadnaan difaaciisa ha loo midoobo waxa loo gudbin laakiin inagu maanta maanta ee isleefleef ilaahayn maaha isu muuqan lahayn isaga xagan lahayn waa arkay dad maanta laha Facebook soo qoray kaloonay iyo hal kacay buurti lagu noqday maxay lagu noqdo waxa weeye qaran baynu nahay qaranna waxaas ma sameeyaan shacabkiisu waxa ma sameeyaan qaran jira shacabkiisu waxa ma sameeyaan waa qalad weyn inaan maanta buura yar yar yihiin oo isu fulay dad yari bayna haysa dad aynu kordhino oo aynu guurka badino oo aan dad badan beerna mooyana ma hayaan dad iska dillo waa qalad waxaan rabaa inaan Hindiya gaadhno inaan China gaadhno markasta oo dadku bataan waxa weeye aqoonteena kor u kacaysa waxa weeye isaaqadeena badanaysa laakiin ma hayna maamulba aynu qof iskaga dillo kursigana waxa weeye Ilaahay baa samada ka bixiyay qofkii uu qoreen baa fufulaya hadii ciiro aanu xaq aanu arf ku lahayn ama Ilaahay uu qorin ma hayna inuu dad iskaga layno oo maanta la dabada ka wadna ka wadno waxa weeye Cabdullaahi Darawal baa jira waxa weeye Maxamuud Haashi baa jira waxa weeye urradi kale haweenka jira waxa weeye urrada waa badan yihiin waxa weeye Faisal Cali Waraal intaas oo dhan sugayay hadii maanta ciid ku doos Faisal Cali Waraal ku doos markay waayo waa runtii labadii kale uu la tartami jiray baa wax weyn way soo mareen xilka way soo qabteen maanta kaas bay hadii cidii taageeri kaasa taageeri lahaano marka anigu waxaan dadka halkan fariinta aan ka gudbinayo wax weyn warnabada laga shaqeeyo madaxweynaha hadii xabad lagu rido hadii lala meereysto asal waa kula meereysanay weligiina uu fadhiyay waayo sharciga dhigay in madaxweynaha lala dagaalamay ilaa inta nabad laga helay soo maano madaxweynaha way aad iyo aad baad salaamad tahay waqtigaaga oo taa inaad beddesho mudabici nabada ka shaqee un yarna waxa weeye kala shaqee sidii meesha uu uga tagilaa sidii jilaayo fikirkaaga waa sheeg way ahlo sar waxaan idii sheegayaa lambarkayga ku soo celiya lambarkayga shaashada u yeelo qofkii aan arkayno hal ugu soo celiyo qoro marka halo salaam aleekum ha salaam aleekum aleekum salaam soo dhawow ha mushay waad u aad baa ku salaamayaa haye ha waxa weeyaan wari waxaan ka hadlaa mugti khilaafaad kan iyo arrimaha wadanka ku soo kordhay magarada sayi caqabadan muusade xeerkii la saxiyay 96 mudane haye siiyeen oo magarada sayi la meereysanayo ya haye marka dhe waxa rarkii niban halka ka hadlayo demokraasi sahabar wal iyo afkood ku hadlayo aanu ninka xaji saarnahay waxa leeyahay niyo wadanka waa la wada leeyahay magarada sayi deenina magarada sayi ma sheegan kar madaxweynayaashi ka horreeyay hada si sharaf leh xigeen digeen baan leenahay 96 mudane ayaa xeerkaasi magarada sayi meel miri oo magarna saay ee u cidii maasana wuxuu ku ciid wuxuu doonayay inuu la meereysto oo magarna saay ee dadalka khilaafka uu sii wado oo la meereysto dadana doorasho oo muddo korin xaraan halkaasii ka baadbaad iyo taasi wax la aqbalaya ma habaan leen hadii taal magarna saay uu ku tagi wayna waxaan soo dhaweynayaa in impeachment-iga ay golaha wakiilada majority-gooda karkarinayaan ayaan aad u soo dhaweynayaa anigu hadaan magarna saay ee risk laahay taa haduu ku tagi waayna ninka wala kala tashan oo magarna saay in walba wuxuu aabiri dhalay la arki doonaa wax la isugu dul noolaanayo iyo reer reer ku dul noolaanayo aad ma jiraysa baan lahayn magarna waay reer reer ku dul noolaanayo dibid ku dul noolaan saani kasta la dacshay ashuur baa laga qaadaa deegaanka waa la wadaa dadka waa la wadaa magarna saay doorasho soo dhig baa la leeyahay doorasho aynu tartanay maceeba halkaas soo dhig sanduuqa aad madaxa ku siinto dhulka dhig deen aad raacid ma waa garab haduu la meereystaan ee magarna saay waa la garanayaa ninka staaba meesha yar u leeyahay madax xukumanayaayo garna saa waa la kala tagayaa marka anigu waxa leeyahay ninkaasi madaxweynayaashi ka horreeyay sidii sharafta lahay ku wareejiyeen hadduu ku wareejin waayo si ka faarxin ku wareejin yaani warka waa caadi yahay magarna ya waa garta marka in wadanki ma noola magarna saay sixirbar badan baa jira ee wadanka doorasho u baahan yahay ummadii way isku dul baxtiday wadankana doorasho waxaan ahayn oo xaalkeedu yahay mid jirtan iyo wax in magaranaysa sax marka allah yahay fadhiyo dhikaasi meel aan looga soo wada jeesto oo qabiilkan magaranaysa ay laabta loo garaacay magaranaysa in la anaga ku haynaa meesha waxa aad ku hayn kartaa walaalkii doonaatay
siyaasiyad barro ka dibaabada weyna oo diyaarada wati baadal xukuma ku haysa laafunday inaad xukuma haysan karo magarad marka xeerku waa dhameystiray doorashadina way dhacsa haduu diido isku tagaayo demokraasi sabab af kasta wada uu garanaya waa aqli taasay weeda siriyo aad oo ku salaabay u jeey way aad iyo aad u salaamatahay aad iyo aad u salaamatahay soo dhawaada waa ku sii soconaynaa barnaamijkan inoo sheer garay sheer si leegta bay noo saara peejka soo falu garaya waxaan idin qutana wixii aflagaata magarasa uun inaan kor ugu yarbaxno dhammaantii soo wada dhawaada war soo qabanayaa waa idin furan yahay inta lambarkayga arkaysa dadka arki waayo ugu soo celiya idinkoo raaliya shaashada dib ugu soo qora si ay balu arkaan way kanaan ka hadlay dadka kama soo qaban karo dad badan maala kan naga soo qaban kama soo qaban karo laakiin mobilkaan ka soo qoray halkaas studio labad uu ma ku darsanayaa anuu ne arab nahay anuu hata arab nahay xilli maanta qof arab lagu adeegto iyo xilli aan sac ku tumo waa soo dhaaf afar ilaa tokyo maanta la mariya reerna reer maanta haddii waxaanu wada lahayn laisku afkarin waayo reer kastaaba isaga yaqaana sida isku difaacayo sidu iskaga celinayo laakiin maanta reer dambe oo reer usoo raacay waxaan caqliga kahay dib dambaysa aniga laguma maslixi karo qaran difaac iyo qaran reer hebel ka difaac iyo reer hebel ka difaac no waa waxaan dhacay halo asalaamu calaykum calaykum asalaam soo dhowow walaa da hakiga xanuun oo mujaahido waan ku salaamayaa waan kaa qaaday soo dhow wiin miyaa ku jiraa waad ku jirtaa waa lagu maqlayaa yaasa imaka anugu maalintii arbacadii ayaa ka soo baxay magaalada Hargeysa saddex bilood ayaa joogay wadanka xagga bariga ayuu maaray wadanku halkii ugu dambeysay uu marayaa waa baaba wadankii durxumo gaajo sacir barar loolxu dadku way baabeen maantana colaad ayaa durbaankaydi la tumayaao geeska afrika dabeelaha ka soo baxay ka soo socdaa durbaan dagaal ayaa nimankaa wadanka haystaa ay garaacayaan afar iyo sagaashankii laba iyo sagaashankii wixii aad goobjoogka u ahayd oo midoba ka dhacaya tii afar iyo sagaashankii ay salabaangaal iyona kaahin iyona biixin ay rideen teedi unbaa maanta la wada hadal wax kalo yaala ma jiraan markay arrinku sidaa uu yahay aanu garanayno histarigaa dheer iyo waxaas iyo inta ka soo wareegtay wax colaada oo bulshada reer Soomaaliland dhex taalla anu nin garxajsa baan ahay in reer Hargeysaa baan ahay ma jiro bari iyo galbeedba eher iyo dhiig iyo qaraabo waa ku leh awar hadday tay iyo garxajsa hadday tay waa ben suuda dhalay wax colaadi ma dhex yaaliin wax dhiigina ma dhex yaaliin wax xumaanina ma dhex yaaliin laakiin saddexdaa nin ee wadanka diidan wixii doorashada iyo xaqa loogu lahaa in layska qabto layska celiyo oo meel la saaro inbaa muhiima sacad muusane lama dilaayo ciise muusane lama dilaayo garxashna lama dilaayo islaal meel fadhidii oday meel fadhiya midna lama dilaaye doorashada hadday qaban waayaan saddexdaa nin wallaahi billaahi tallaahi baani joogayn baa kuri kutaa laga jarayaa waanu dilaynaa shalayna wixii gacalibaah ka dhacay waa dugay shalayna gacalibaah wixii ka dhacay aari aarigoodii lagu saari jiray ee islaamaha iyo dadka iyo caruurta hurdo loo gelin jiray wixii ku dhacay waa la garanayaa muuse biixina inaanu doorasho qabanayni waanu ogeyn laakiin reerka aynu walaalaan nahay aynu ehelkanay ee sharafta leh miyuunbaa jihaadka iyo ijtihaadka sameeyey waanay ka geysantay maanta cid isdilaysaa ma jirtee rajiimkaa ina biixiyana kaa inya salabaangaalay wataan ayuunbaa shaqo laga qabanaya wadankana waa la dhaafinayaa wax dhibaato oo kaloo dhacayaana ma jirto wixii heegaa in soo raacayaana ha soo raacaan waxay ka helaan yaani waxba naga sigin carabtu waxay tiraahdaa taariikhu yaciidu nafso taariikhdu iyadaa isa soo cadisaa
وحاضر حميد وانا ينضرب واحد ومتدير سوالا قال هم بيش رجع زها ان ما كان قعمل لي قلاشي ايش هذا واحد سمعيه 94 كاينو قيم اني حلال يا مدح وريال يا قوتي يا وزير الكواد اي وطك كابتان انت ساعة عامل واحد اني كابتان ما يهين ويدوف دعامي هين لكن ما انت واتيه يقول مني ان شاء الله قول باي مضونتا دكتو واحد كلاك الله يا انت قرصد ايه ايه قدينا والله يراني هبين شروم باكو انا يا اضباني السلام يا خيري بركب بغنا ودكين شروم وشروم عدو الله انا يا كتر